dawada daawo wada daawanaynay programku wuxuu ahaa aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu halkan soo gaadhno innaga oo garanayna meesha ay u ka yimid caafimaadkeennu iyo waxbarashadeennuba waxaa laga yaabaa doktoorku dee isagoo ingiriisku ka yimi oo wuxuu barbar dhigayaa somalilan baahideeda markuu arkay waxa weeyaan dayaca ka muuqda laakiin jaamacadda Wolverhampton iyo jaamacadda Burcod ee farq baa u dhexeeya sidaa daraaddeed ingiriiska iyo somalilan farq baa u dhexeeya laakiin runtii waa baraarug wanaagsan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah sidaa ogtiinba siyaasadda dowladdu dee in la xoojiyo waa waxa loo xil saaran yahay mas-uul loo yahay ee caafimaadka iyo waxbarashada ugu horeeyaan marka waa ilaahay mahadiyo runtii daraasaadkan aanu samaynay in badan baynu jeclayn inay jaamacadaheenna iyo waxa weeyaan iyo wasaaradaheenna kuwa mudane ay sameeyaan daraasaad daraasaadkan la sameeyey runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan waa mid aan filayo inuu wax weyn ka bedeli doono habka aynu u noolahay ee caafimaad wax badan ka bedeli doono waxaynu ognahay wax badan oo ka mid ah inaan dawooyin lagu daweynaynin ee ay u baahan yihiin in maxaan dhahay runtii dadka tababar iyo tariin la siiyo waxaa laga yaabaa socodka uu qofku maalintii hal saacad socdaa inay cudurro badan ay dawo ka tahay isagoo waxba qaadan waxaanu kale ognahay in tayada dawooyinku ay liitaan waxaanu kale ognahay inaanay dadkeennu ku baraarugsanayn qaabka cudurrada laysaga baadho oo wax weyn aynu ognahay un badanaa markay u soo dhacaan inay maxaan dhahay la ogaado ee meel halis ay marayaan waxaanu kale ognahay inay sahashadaan oo xataa haddii uu qof ka xarisaa kule wallaahi aniga waa 200 un macaankaygi oo aad uma sii xumaa oo 300 weeyaan oo aad uma sii dara dhiikarku waa sidaasoo kale waxaan filayaa markaa runtii inaynu xoojino kow xidhiidhka waxa weyaan jaamacadaha ingiriiska iyo jaamacadaheenna iyo wasaaradda caafimaadka runtii ha ugusan hogaaminaysa oo mas-uuliyiinta joogana ay ka go'an tahay maanta wixii la qaban karo inay la qabto wasiirka iyo agaasimaha waxaan kale oo runtii aan hoosta ka xariiqaya una mahad celinayaa wafdidaa ka timi Wolverhampton si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Dr. Ocho oo runtii markii uu halkan imanayay hore jaamacadda iyo qaybta caafimaadka ee xiriirka la lahaa Ingiriiska intuba ay ka yooshay inay halkan timaado oo isagu keligii soo dhiiraday isaga iyo Nuura ay halkan runtii yimaadeen taasoo markaa albaabkii furtay uu nabadqab ku noqday Ingiriiska isagoo tagay waddan ammaan ah oo prestationkan uuna siinayay caafimaadka mid la mid a xaggaa ka bixiyey oo ah ku saabsan amniga iyo sida Soomaaliland ay u nooshahay isagu jirto siina xoojiyey in xiriirkii markaa wax weyn wax laga qabto annagoo markii hore annaguna runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay gacanta aanu ku lahayn ay ahayd inay waddanka yimaadaan oo ay waxa weeyaan xiriirka la sameeyey aynu xoojino ka dowlad ahaan oo ay dalkeena arkaan sidoo kale waanu mahad celinayaa dhiirranaantiisa wuxuu tagay ilaa degmooyinka tuulooyinka meel walba uu garaacay ninkii arkay buulasha ayaa qalada ku soo sawiraa wuxuu tusayay dadkii uu ka yimi ee halkan markaa waxa weeyaan ka baqayay marka runtii taana si gaar ah baynu uga mahad celin doonaa mas-uuliyiintuna iyaga u sheegi doonaa sida aanu runtii aan ugu mahad celinay inay soo noqnoqdaan iyagoo inta ka badanna waa rajaynaynaa waxaan kaga baxayaa runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaamacadeenna oo iminka waxa weeyaan runtii u dhaqaaqay inay sameeyaan cilmi baaris waxaana rajaynayaa wax badan baahida caafimaad ee ummadda ummadeennu la daalaa dhacayso in mashruucan iyo kuwa la midka ahayn ay wax weyn ka tari doonaan ka xukuumad ahaanna insha allahu dawaanu garab taaganahay.